بسم الله وقرنا وعيس بشا جماد الآخر عوا سديد سندك كن يافر بقول يشان يافرتن هجرجة أو وافقسن كوبيا لباتنكا بشا ديسمبر لبكن يصدح لباتن وعن كدو بدون عوا هالكن فرينتي أما فرين كمدا فريمه aynu diraynay nabadda aynu kaga qayb qaadanaynay colaadana iyo colaadaha aynu kaga digaynay dhaqankii hore dhaarta laguma safaadi jirin oo saddex waxyaalood ayuunbaa ugu weynaa wax lagu dhaarto dhiig aanu qofku qabin oo dusha laga saaray inanta la xumooday oo caloosheeda wax galeen oo nin aan hawshaa qabin dusha kagala ciirtay iyo colaad raagtay oo dhaar la isu dhaariyo dabar xidha nabadda looga dhigi jiray qofkuse intaanu dhaaran ayuu jifadiisa la tashan jirayoo waxay kula talan jireen in haddii uu muxuun ka qabo hawshaa aanu dhaaran wax kastoo ay keensanayso oo waxaa laga cabsan jiray cuquubo adduunyo iyo ciqaab aakhiro labadaba laakiin waayahan dambe intii magaalo loo soo wareegay ee musxafkii qur-aanka ahaa maxkamadaha iyo golayaasha siyaasadda la dhex keenay ama siyaasiyiinta dhexdooda dhaartii waa la sahladay waa la yaraystay oo wax fudud bay noqotay in qofku iska dhaarto hadhowna uu jiidho malaa cuquubadii soo degdegi jirtay ee qofka iska dhaarta ku dhici jirtay ama dhaarta beeneeya ayaa yaraatay aakhiro wax lala kulmaba taasina dhaqankii wanaagsanaa ayay lumisay oo cabsidii ninka reer miyiga ah ayay yaraysayoo malahay waxay is yidhaahdeen kuwan dhaaranayaaba waa kuwaa iska soo indhacdcadoo dhaar waxba laguma noqdo gardarrada iyo kibirka iyo xaqdarro la yskuma garabgeli jirin kooda qaldan jufadiisa ugu dhow ayaa qaban jirtayoo haddii uu gardiid noqdana geed qudhaajo leh ku xidhi jirtay ilaa uu garta iyo wanaagga u soo noqdo waxay asal ku lahayd unsur akhaaka daaliman aw madluuman oo nebigu sala allahu calayhi wasalam ku macneeyey sida loogu hiilinayo qofka gardaran inay tahay inaad gardarrada ka qabato iyo dulmiga gartu ma ahaan jirin cali gar leh caydiidna gar leh sida imika u yidhahaan ee waxay ahaan jirtay gari laba nin kama wada qosliso waa tiina sanweyne caanka ku noqday markii uu sodigii garta ku naqay ee yidhi seediyow gari sodog iyo seedi midna ma taqaano gartu ilaahay ayay taqaanaaye ninkaa xoolihiisa ama geeliisa sii waxaa baryahan inugu badan meel fog baa laga keenay odhaahda tidhaahda dalka meel fog baa laga keenay waa hadal sax ah haddaanay ahayn kelimatulxaq yuraadu biha albaadil haa anigaaba kule meel fog baa laga keenay dalka meel aad u fog ayaa laga keenay intii ogeyd waa og tahay maraaxishii iyo wixii lala soo maray inay cagaha maruun isku taagto in badan baa goobjoog ka ahaydoo maanta garanaysaa halkay soo martay markaa waxa dhaba dalka meel fog baa laga keenay ee nin dan lihi iyo aanu halhays ka dhigane ha ahaato kelimad xaqa oo la hirgeliyo oo la ilaaliyo oo nabadda la ilaaliyo ugu dambayntii asxaab dhowraba waxay leeyihiin maad iska aamustid oo indhaha uun ka eegtid siday u odhan jireen wixii dhacayaba dhankaaga qabsoo afkaaga ka dhowr maxaa dhacay miyay odhan jireen intaana 4 hoose ayaan kaga dareen celin doonaa wuxuu yidhi ilaa ay qumaantii u kacdo ay qirata ceebteeda nin kastoo la qoonsaday ilaa xeer la daba qaado ilaa qaatilkiiyo kii wax dila tiir la qabadsiiyo oo qoonta kii galay sharciga lagu qisaasaayo qowsaarka dhaca jeer cabdow qoyska laga saaro oo aan qabiil loo nisbayn qaa'iska cadhooba oo aan la qarin tuug markuu kabaha qaadaayo qufadlaha ka iibsada ilaa qaydka laga saaro oo suuqu qayliya ka baxo moobel laga qaato qorshahayga waan wadi ilaa qurus xalaaleed waxaan intaa caawa raacinaynaa
dadku dhaqanka diintuu calow dheemanku ahaaye dhaqashaduna xaaraanta uun dheefsa ma ahayne wacad laysu dhowriyo xadhkaa dhaabadayn jiraye dhigta oo la sudho iyo figtii lagu dhufaanayey dhaar xidhanta iyo maalintii dhowrso laga quustay waa waxa dhaleeyey xigtadii loo dhexgelayaaye waa waxaan dhibtaa ceelaf weyn loo dhammayn karine waa waxa nin dhiig galay jihaad looga dhigayaaye dhahar waa waxay ugu baxshaan dheen mujaahidahe markay dhaayihii aragga iyo dhagihii beeleen waa waxa raggii dhuuman laadhiro u fuuleene waa waxa ninkii maal ka dhaca loo dhunkanayaayo ay weli u dhaantaynayaan dhogor castoodiiye waa waxa ninkii maal ka dhaca loo dhunkanayaayo ay weli u dhaantaynayaan dhogor castoodiiye waa waxa dhibtiiyo aafadiyo keenay dhiiladane waa waxa waxaan hore u dhicin dhegina soo sheegin waagii dhashaba uu dhawaaq dhiif la soo sidee dhan markaad ka oodeed adigu dhacanta soo saarto waa waxa dhibwoode waxa kale uga dhantaalaaye waa waxa tuldii kaa dhacay aad dhaxan u soo jiidhay markaad soo dhowaysay adigu dhabarkan soo taagto dhidar iyo lugooyo iyo magaan xero u dhaafshaane dhuux caanahaad uga listay ee dhiilka ugu keentay waa waxa haraatida dhunkaal ugu dhirbaaxaaye dhelxash iyo dhulkoo hawray oo dhayna lagu haysto dhaguug waa wuxuu xaafadaa ugu dhugtamayaaye dhaqankiiyo hiddaa iyo waxaa ceebta lagu dhoobay ee wada dhaleeyiyo hurtadii dhidibka loo saaray haddaa igu dhaliisheen inaan dhaadhi gaba sheegay oo aan dhawaaqoo baryahan idinku dheereeyey balandhigaba maasadee yaan talo u dhaafaa waa duni raggii dhicin lahaa dhuuntay waa horee waa duni dhirbaaxiyo salaan dhux ka haajiraye dhaliishiyo raggii odhan ogaa hadalka dhaydiisa dhamacii galdhiya waxa ka maqan dhidibyo waaweyne sangubkii murtida dhaxalgalka ah ugu dhawaaqaayey dhoodaa sidii qaasinkii dhubcad lagu duubiye dhinta xaajigii iyo qabaan dhiiranii caliye dheentii macaddii baa galbaday udubdhexaadkiiye waa duni dhammow xaashigii loo dhitinayaaye dhextaalkii hadraa waa la tabay dheeha curinteedoo waa duni dhiteeyii askari dhoobo hoos maraye dhacdiid raggii joogi jiray dhule iyo weerar waa duni rag dhaadaadi ogi badi dhammaadeene dhowaan bay hurrana sheegayeen dhooli lagu qaadiye dhammaantood allah ha u raxmado roogna ha u dhigee inkastoo raggii dhoolcadkaa badi ka dheeraaday inkastuu dhulyaal yahay baryahan gabayna uu dhaafay dheeg iyo in hurinaan ogaa dhowrin oo kalee dhallin baan aqiinaa naxwaha hadalku dhaafayne dhowdhowdani cadduur weli isaga umaba dhaadhicine eragaygan dhaanwade hadduu dhan iska weydaarsho laxdhukani abaarmood sidee degaha maalaysto warhoy dhacantay nabaddii intaa dhagida jiiftaane waa dhaahin maalmaah colaad lagu dhaqaaqaaye nin dhufayska galay waa inaa qalin u dhiibtaane dhambaalkaygan gaadhsii wixii dhiiglahow kaca